السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن هذا العاد بانكو سلام يا إن أرمها سلام الله صعدا إن وعوضي درتبا سوى كعرر يبنان بحيدا الله يسلق قرطي إلا صوضو ويقن وهو عادو إنو هذا يجرع بشاك إنو مركي أرهن التاقين تهي على الكيسة كما بدنا عم بار عبا يقصو بحضي مدح أيو كادي دا يقول لك تيو كليها الله يقعي يا بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هالكني والحقيقة فالله ذا برنامج كينو ما انتوا في نغنية عبد الرحمن عرو وقار نليرو كم ذا كلب كيس هوسة هرقيسو انتو كو الرياكو هو بيي إسا قونا بريدو فيه تاسان دوني نكفى الله ذو ان عبد الرحمن عرو عندن تاريخ الدبو نغنو تلا دون waxa uu ka yaqaanayo kaliya inuu wax maleeyo waxa uu maleeyayna aanu ku dhicin ku dhaceeyay ragnimada aanu yaran hadii aan dib u noqono xilligii uu ahaa gudoomiyaha baarlamaanka maraxil badan buu soo maray baarlamaanku murana jiray mooshina dhacayay ee la isku qilaafsan yahay dhamaantood intuu maleeyo oo uu xiro ayuu ka baxsan jiray hadaan dib ugu noqdo xilligii daahir yaal waxa jirtay mar baarlamaanka oo madaxweynuhu qufushay daahir yaal sabab amaan awdeed wuxuu sameeyay in xubno isaga la socday uu yiraahdo hub la soo galay baarlamaanka oo rag baastooda la soo galeen markii baarlamaanka la xidhayna waxa uu ku baaqay mudaharaad uu dadku kiciyay isagoo mas'uul oo hadalkiisa la dhageysanayo markii dadka uu kiciyayna uu ka fariistay isagoo dadkii uu kicinayay ninkii kicinayay isagoo ah ayuu ka fadhiistay dad baa ku dhintay oo taariikhna soo martay waxaynu arkaynay xildhibaano baastoolada kama soo dhex baxay golaha wakiilada isagaana sababtooda sabab u ahaa xaalad kasta oo jirta oo adag marka uu golaha baarlamaanku galo uu ka baxsan jiray oo mooshinada xitaa uu ka baxsan jiray uu ka dhoofi jiray sida caruurta ayuu odhan jiray iskuulka markay caruurta tiraahdo aanay doonin maalinta ayay odhan jireen waan xanuunsanaynaayo ay cudurdaar samaysan jireen tabta caruurta ayuu isaguna intu xanuun sheegtaa buu dhoofi jiray maantana dariiqiin buu hayaa weli intuu dhallinyaro reer jilibkooda ah hubeeyey oo qoryaha qaar looga soo qaaday biikimida burco oo aan ognahay dariiqii la soo mariyay iyo cidda keentayba ayuu yidhi waan dhoofayaaye anigu idinla joogi maayo markaan baxo wax sameeya waxaana u qorshaysan sidaan xogta ku hayo maalinta jimcaha iyo sabtida oo labaduba fasaxa waddanka ah dowladdu xogta way haysaa xuraan bay leedahay boliis bay leedahay ciidamo kala nooca bay leedahay way ogyihiin intaan ognahay labanlaabkeed ba ogyihiin laakiin anagu intaan ognahay baanu sheeganaya waxa weeyaan cabdiraxmaan su-aasha la isweydiinayaa haddii labaatanka dhallinyaradu ururiya ama ay wax sameeyaan ama iyagu ay dhibaato kiciyaan oo ayagana la laayo ma ku gaadhayaa kursigiiba noqonaysa su-aashu maya isagu ku gaadhi maayo kursiga inta cirka u jiraa buu jiraa dariiqeedu ma hayo waxaan taa u leeyahay haddaan maanta aan u hargeysa joogay dhahaa berberaan tegaya oo dariiqii berbereeye haleeye ayaa u barkhadlay iyo aanan mari waayo oon kaa galbeedka ee buurta kala jeexan iyo abaarsay iyo arabsiy iyo gabiili maro dee markaan kala beedh gaadho ayuunbana ma wajaalo u leexanaya ama boora ma tegaya laakiin berbera tegi maayo cabdiraxmaanna sidaasoo kale ayuu ka dhigan yahay dariiqii kursiga lagu doonayey maalin qulaata muu maray isaguna umuu dhalan hogaamin kuwa ag fadhiyaana inay sii jarka sii tuuraan mooyaane maalin qulaatana wanaagsan maysi isagana ilaahay ba umuu dhalin hogaamin alfle class fasal alflihii walu ka dabaalan karin dal dhigna hadalkiiba daa waxaan ku soo koobaya hadalkaygii warninkaasi yaanu idinka caqli badan oo intuu kalidhi madaxa idiin geliyo aanu haddii alle kuu rooyeen kaga baxsanin caruurihiina inaanu khalkhalgelin dumar iyo caruur iyo dad dhallinyaro aanu dhalin ayuu soo tubaya miidiya intuu uga faa'iidaysto busaaradda iyo dhibaatada iyo duruufo haysta oo ay shilimaan siiyaan
yaanu caruurtiina idinka lugeyn. Waxaa maanta taageeradiis waxay kusoo koobantay jilibkooda, kaniya laga saaraya waa jilibkooda, ka geela maxay da in kaboosalaynaya waa jilibkooda, yani jilibkooda kusoo ururtay. De jilib laguma gaaro madaxweyne iyo kursi. Haddii jilib wax lagu gaadhayo heerka ka weyna magacaanay ku waasheena ayaanu 94 ka wuxuu ku gaari weyn anagoo 100 tikin ka haysano hawdka iyaga haysano galjiraha iyaga haysano meel la gaari weyn waa tii lagu sugay war hambanina maalin walba oo hogaamiye xumiyu maalin walba idin hambin cabdiraxmaan kursi ka dhimayey idinka yuud kursi yaru taariikhda idinka xumayn 20 nin iyo 40 nin oo meel lagu ururiya guulkeeni maayaan Soomaaliland maanta mid taa si wax yeelayso maaha magacini ba wax yeelaysa maalinta kalidati waxba yeeli kara weyn. Saddam Xuseen baa la odhan jiray berigii quwadda weyne qabsatay oo caasimadiisa la isku dil dhexdilayo oo laga xoog run yahay ayay qaar odhan jireen xaarsal jamhuurigii baa harsan u soo saaraya waa xaarsal jamhuuriya oo bal haystaa waxay ku dambaysay faanka iyo xaarsal jamhuurigii isagoo kaligii god ku jira oo godkii laga soo saarayo oo dalqadiisa toos lagu eegayo leeyahay war dalqadiina horaan loo eego 94kii baa la eegay yaan meel kale la eegin maantana inaga daayin maadaala jabinina idinna tala ma haysaan kuwa cabdiraxmaan daba socdow annagana waa nasahaynaysaan waa naceebanaysaano waxaa Soomaaliland ka qaadi kartaan iyo waxaa xukuumadeeda ka qaadi kartaan uleynaana jir imika nin baa hadlayay la yidhaahdo Cismaan Cumar Doolo cabdiraxmaan cerro ka dhigtay xidhiidhiyaha North America iyo Yurub waa sarkaal ka tirsan xisbiga wadani ninkaasi si toos ah madaxweynaha hooyadii u caay islaanta waxay galabsatay aanay jirin oo ujeed ah ayuu si toos ah u caay haddaynu kaga hadhno ciidda galow caayada islaanta inoo ujeed ah waynu kula socona ninka waynu la qabna carabtu waxay tiraahdaa uskuud calaamatu rida macnaheedu waxa weeyaan aamusku waa taageero bal dhegeystirkaas wuxuu ku hadlayo xaggii maadiga ka hadhay weeyaan ha laga badbaadiyo isagiyo taliskiisa xun ee foosha xun een dhakhtar idin siinin MBA idin siinin een layr idin siinin ee lacagtii yaraydna doonaya inuu awood iyo BKM ku iibsaday ha laga badbaadiyo reer burca uu kacaa idinkoo midaysan yuu idin kala qaybin burca ma kala qaybin kartid habar jeclo anaa ka mas-uula habar jeclo habar jeclo habar jeclo aniga kama mas-uula aniga igu goda hadalkayga habar jeclo way kaasoo horjeedaa yar iyo weyn oo wallaahi ah cid aan hubo habar jeclaa jirta cid aan hubo wallaahi habar jeclaa jirta kuwaad u muurmuurtamaysa wallaahi habar jeclaa kaaga daran way kaasoo horjeedaan waxaan idiin sheegayaa waa inaad la timaadaan haddii lahayd mayo wax iska celin iyo taliskan xun ee foosha xun ee iskelid kala qaybiyey ee dadka cayid caaya ee sameeyey lacagtii dadka in lagu caayo lagu kala qaybiyo taliskaasaanu idiin dirnay inaad taliska ka hortimaadaan waa inaanu 13ka Noofambar madaxweyne maaha haddii la gaadho waa inu qasab miiska wada hadallo kusoo fadhiisto hooyadaa wasde waxaylati waa dhegeysateen waa oohin iyo naaqusnimo iyo edab darro iyo haddii alle kuu roon yahay jab u muujinaya ninkaas nimaan raganimo u dhalan oon karti u dhalan oo jabay uun oo dee oohinta ay la marisa cay inuu sidii 9 jirka u caytamo ayuunba dee arkaysa kuwaas sidaasaanu madax ugu yahay xisbi ninkaas qof inala hadlaya maaha waa xisbigii inala hadlaya hooyada caaya waxaan ku soo koobayaa in hadalkayga hees ay qaadi jirtay ilaahay uu naxariistay Siraad Cabdulle oo ka tirsanaan jirtay kooxdii Horseed heesta waxaa la qaadi jiray isna nin dhintay oo la odhan jiray Digfeer oo kooxda Horseed ahaa laakiin beydkeed ma soo qaadanaya nabadgelyo heesta la dhegeysta عجيب
I'm